waxaan islaheyn ajinta muhiim aan loo yaalay inaan dood ee furmi karno oo qoramkeen u buuxsin doono ee la aaminsanaa runtii in maartay kalfadhigeena maanta yaani anigoo aan farayna bartamihii kalfadhiga shanaad in qoramke maartay islamo aadan ugu xumahay ilaana badan oo shaqo kuma waan yihiin laakiin inta shaqo kuma qanayn oo si kale isaga baqana ka badan haddu ilaahay yiraahdo arinta aan marar badan aan ka hadalnay laakiin hadda waxaan diyaarin doonaa fadhigan fadhiga ku xigo waxaan soo diyaarin doonaa xildhibaan kasta intuu kalfadhiga yimid iyo intuu maqanaa sabab la'aan ku maqanaa ayadoo qoraala ah yaan xildhibaan kasta yaan soo horrigi doonaa haddii aan leenno marka xildhibaanada yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka imaaday maaha qeeda waxaa iska leh maaragtay dadka aan imaanaynin marka sidaa daraaddeed koorubkii waxaa ka dhanaaday lix qofood sidaa daraaddeed maanta waa iska kala tagaynaa waana mahadsan tihiin waa inoo sabtaga saas mahadsan insha allah shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.